بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، كسو دوادا برنامج كيني تحناها أها تربية أرديغا يقيبتي سيليحات قيبت الليحات وحكو سابسنية هاي أرديغا امتحانك. عند الامتحان يهان المرء أو يكرم، ومهما عربات أو مهم أو حقيقة هذا ليس مر والباء أو إلا هاي امتحانك markii la gaaro ayaa qofka sharaf uu ku yeeshaa ama uu ku duloobaa wixii la soo waday mirihii la abuurayay sanadihii wax la soo baranayay oo dhan mir dhalkiisii waxa laga ogaanayaa qofka markuu imtixaanka uu soo fariisto. ardayda la socotay barnaamijkeena taxanaha ahaa saaw socotiin waxaan ka soo bilownay bilow ardayga iyo macalinka ardayga iyo iskuulka intaas oo dhan waxaan ka wadnay inaan u soo dhacno ardayga iyo imtixaanka waa meesha lagu kala baxayo, waa meesha xisaabtanka adag uu yaalo. maxaa yeelay ereyga imtixaan asagaaba adagba qofka bani aadanka markuu imtixaan uu maqlo wuu dareemayaa xitaa adoo wax soo akhrisatay oo soo diyaarsatay haddii imtixaanka hoolkiisa aad soo fariisato oo warqadii lagu soo hordhigo waxaa laga yaabaa wixii aad soo baratay oo dhan qaar ka mid ah inaad ilowdo. maxaa yeelay marxaladda la fadhiyo waa marxalad muhiim ah, waa marxalatul fasli, waa marxaladii lagu kala bixi lahaa wixii intaas sano aad soo baranaysay, wixii intaas sano lagugu imtixaami jiray imtixaan bilaadkii iyo imtixaankiisa nabiga ahaa aakhirkiisa fadhisaa. haddaba ma waxaad rabtaa markii la gaaro imtixaankii ugu dambeeyay ee noloshaada ah oo wixii aad soo baranaysay 4 sano aad soo dadaalaysay oo hurdadii dhaqsi laga soo kicinay haweenkii waalidku kugu kheelin jir dhaqsi ku seexin jiray qarashkii aabahaaga uu bixin jiray ama hooyada ay bixin jirtay laga yaabo in meel adag ay ka keenaan daruufta ee iska adkeed. natiijada ma waxaad uga dhigaysaa in imtixaanka aad ku dhacdo oo la yiraahdo imtixaankiisi waa ku celis wax jaamacad aqbali karo ma leh, mise waxaad rabtaa in waalidka aad ka farxiso oo waalidkaaga uu kugu riyaaqo marka la yiraahdo wiilkaaga imtixaankiisa celceliskiisa wuxuu keenay 95 ama 90. faculty walba u baahan yahay jaamacadaha adduunkana wuu dalban karaa, laakiin haddii dhibcahaaga ay yaraadaan xitaa waxaa laga yaabaa maadooyinka qaar inaadan dalbanin. tusaale ahaan qofka markii medicineka uu baran rabo oo kale waa in averagekiisa 90 uu ka kormaraa. maxaa ku keeni kartaa? waxaad ku keeni kartaa dadaal iyo soo jeed fara badan. man sahira allayaali balagha alculaa, qofkii haweeno badan soo jeedo meesha ugu sareysa wuu gaarayaa. meesha ugu sareysa waxaa lagu gaarayaa dadaal, ma ahan in la fariisto. culimmadeenii hore iyo dadkeenii hore aan ku dayanaynay cilmiga ay wixii ka doonan jireen meelo fogfog. waxaa laga yaabaa asagoo magaalo joogo in magaalo kale loogu sheego cilmi inuu yaalo, qof hal xadiid haayo inuu halkaas joogo. safar uu xirxiranayaa ama waxaa laga yaabaa inuu u lugeeyo suu u socdo safarkiisa. markii dhowr bilood kadib uu magaaladii u tago waxaa laga yaabaa in qofkii asagoo hurda ama asagoo markaas hirgelaya inuu meesha u tagay albaabka mu u gargaraacayo wuxuu seexanaa guriga banaankiisa. sababtoo ah qofka cilmiga leh wuu sharfan yahay. markuu cabaar meesha jiifo ninkii u soo baxa wuxuu leeyahay hadaa mar imaade maxaa ii soo kicin weysay. waa hal xadiiday waxay u doonan jireen meelo fogfog. marmarka qaar waxaa dhici jirtay dadaalkaas ay geliyeen cilmigaas ee doonteen markii qofka ay u tagaan qofkoo geeriyooday oo la aasay ay ugu tagi jireen. ayagana intaasoo muddo ayay bixiyeen. annagana waxaan joognaa casri horumaray oo cilmiga meelo fara badan uu yaalo, meelo fara badan lagu faa'iideysan karo. khaasatan ardayda sanadkan qalin jebin doonto dadaalkiina waa inaad laba laabtaan. sanadkii hore waad maqasheen arday fara badana ka dhacday magaalada Muqdisho. see ku dhici kartaa arday joogo faras magaalihii joogo oo cilmi walba haysta, buugaag walba haysta, aqoon walba heli kara, macallimiin heli kara, macallimiin ajaanib iyo Soomaali iskugu jirto oo meel walba laga heli karo. arday oo magaalo ku dhex nool inuu isku mashquuliyo social media oo maala yacni isku mashquuliyo waxbarashadiisana uu duuduubo meel iska dhigo markii imtixaanka la gaaro uu isku haleeyo saaxiibkaaga kuu sheegi doono ama xoogoo khish baa wadataa. taas horumar ma aha. arrintaas oo dhan waxaa loo baahan yahay inay kuu noqoto cibro qaadasho. wadadii ay mareen dadkaasi oo fashilmeen ha marin. mar walba adiga waxaa hoggaan ku ah iyo mustaqbal waxaa kuu noqon karo dadkii guuleystay. dadkaasi guushaada ka dhigo. maxaa yeelay imtixaanka soo socda waa imtixaanka noloshaada, waa imtixaanka lagu kala saari lahaa guushaada iyo guuldaradaada.
وامتحانك والدكاga uu ku farxi lahaa uu dhihi lahaa wiilkayga ama gabadhayda meel fiican ayuu imtixaan ka keenay markaas waalidkaaga xitaa wuxuu niyad u sii lahaan doonaa inuu jaamacad ku sii dhameeyo dalka dibadiisa uu ku dhameeyo dal gudihiisa uu ku dhameeyo imtixaanka waa halka meel lagu kala baxaayo عند الامتحان يهان المرء أو يكرم امتحانك والو شرفوا أما والو دلوا وحائدين رجينا يقول إليبان يهرمر برواقيسا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته